beri baa xaafad xaafadaha ka mid ah oo magaalada ku taalo waxaa deganaay qoysas fara badan oo kala duwan qoysaska xaafadda degan ma ay haysanin wax xayawaano ah waa ay iswareysteen guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadii iyo bulshadii magaalada deganeed waxayna ku heshiiyeen inay u baahan yihiin inay xayawaano keenaan magaalada markii dambe waxay dhaheen waan inaan tagnaa meesha xayawaanada laga helo oo aan kasoo qaadanaa xayawaan oo magaalada aan keensanaa way tageen waxayna soo heleen maroodi yar maroodigii ayay soo wateen waxayna keeneen xaafadda maroodiga aad ayaa xaafadda looga xiiseynayey dadkana aada ayay u jeclaayeen maroodigii yaraa waxaa kaloo xaafadda joogay caruur farabadan caruurtana aad ayay ula ciyaari jireen maroodiga hooyooyinka iyo aabbayaashana arintaas aad ayay uga faraxsanaayeen in muddo ah markii uu maroodigii joogay maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in caruur caruurta ka mid ah ay ciyaarayeen islamarkaasna uu ku jiray wiil yar oo dhiblow ah wiilkii yaraa wuxuu dhahay waa inaan maanta maroodigaan arin sir ah ku sameeya oo aan dhibaa oo aan tijaabiyaa kadib wiilkii yaraa wuxuu soo qaatay moos mooskii ayuu wuxuu ku dhex riday dhagax wuxuuna ku yiri saaxiibadii ha isheeginina waxaan rabaa maroodiga inaan siiya mooskaani maroodigii yaraa ee maskiinka ahaa wuxuu cunay mooskii markaas ayuu arkay dhagixii aad ayu, saday, qatay, yaraidna, ay diga, ayu u xanuunsaday dhib ayayna ku noqotay halkii caruurtii yaryareedna ay ku qosleen maroodiga si fiicanna ay ugu qosleen asigana uu ka xumaaday maroodigii markii uu dhagaxaas cunay kadib waxaa kasoo wareegatay waqti maalin maalmaha ka mid ah ayuu maroodigii wuxuu arkay wiilkii yaraa ee diblowga ahaa iyo saaxiibadiis oo ku ciyaarayo meel xaafada ka mid ah wuu u fiirsaday wuxuuna ku fikiray inuu ka aarsado wixii wiilkan uu ku sameynayay oo ahayd in uu mooska ugu soo riday dhagax kadib wuxuu arkay meel dhiiqo ah inay ku dhex ciyaarayeen geeskeeda wiilashii dhiiqadii ayuu maroodigii soo qaatay kadibna wiilkii yaraa ayuu ku shubay wiilkii yaraa markii uu ku shubay aada ayuu wiilkii yaraa arrinkaas oga xumaaday waa uu soo cararay kadibna wuxuu dhahay maxaa sidaan iigu gashay maroodi maroodigii ayaa wuxuu yiri waxaa sidaan kuugu galay maadaama adiga aad hadda ka hor dhagax isiisay oo aad i xanuujisay anigana waxaa rabaa markaaga inaad xanuunka dareentid wiilkii aad ayuu ugu xumaaday wasaqdii ayaa ku daadatay meel uu geeyo ayuu garan waayey markii uu meelaha socsocday u iska ooyay ayaa maroodigii waxyar u calool jilcay oo wuxuu arkay in wiilka uu garwaaqsan yahay inuu qalad galay arintan ee aad u dhibtay kadib maroodigii waa uu soo baxay meel webi ah oo xaafada geeskeeda ku taalay ayuu yimid xoogaha biyaah ayuu afkiisa kusoo qaatay kadib wiilkii ayuu ku shubay wiilkii aada ayuu ufarxay wuxuu dhahay dhiiqadii waa iga dhaqday laakiin wuu qoynaa kadib haddana aaryo kulul ayuu ku furay hawadii kululeed markii uu ku furay waxaa dhacday in wiilkii uu qallalay sidiisii hore uuna kusoo laabtay wiilkii aada ayuu u farxay maroodigii iyo asigiina aada ayay iskula sheekeysteen wuxuuna ka raaligeliyey arrinka uu ku sameeyey oo ahayd inuu mooska dhagax ugu riday kadib wiilkii yaraa wuu soo baxay moos fiican ayuu soo qabtay maroodigii ayuu siiyey maroodigiina aada ayuu ugu farxay wiilkiina sidii ayuu ku raaligeliyey maroodigii maroodigiina wuxuu dhahay maadaama aad adiga qalad iga gashay qaladkaagii aniga aan kaa gudanaayey laakiin aan arkay in aad ka laabatay oo aad ka xumaatay saas ayaan uga laabtay anigane sidii ayay wiilkii iyo maroodigii saaxiibbo ku noqdeen xaafadii yoo dhanne maroodigii looga jeclaaday wiilkii dhiblowga ahaana uu isku bedelay wiil fiican muhiimadda sheekada waxa ay tahay iyo macnaheeda dambe in mar walbo aad ku dadaashid inaadan qaf dhibin qaf bini aadan ah ama xayawaan ha noqdo ama qafweyn ha noqdo ama qaf yar ha noqdo inaadan qafna dhibin mar walbana lagaa nabad galo afkaagana laga nabad galo adinkaagana laga nabad galo adinkaaga waxawaaye lugahaaga gacmahaaga meel walbo ka mida in laga nabadgalo inaan marwalba xayawaanada tixgelisid oo aadan ku cayaarin iyaga naftirkooda xayawaanada dareen ayay leeyihiin sida bini aadankaba ay dareen u leeyihiin marka mar walba waxaan idinkala dardaarmayaa inaan xayawaanada la dhibin oo la nool bulshada sida yaanyuurahoo kale iyo eeyaha wadada joogoo kale iyo inaan mar walba la dhibaateynin oo ay kaa amaan helaan مر والبنى قد داشد إن حتى بن آدم كا كان كا يا كان كا وين با وكا أمان هلو سيجارة قد ذاشد داد كا وين قف والبقف كا كا وين إنه كا وين مر والبقف كا كا وين وكا دم بيو تصالحان هديئة دا عضو أو ودد الصعودو إن قف وييل أه uu wadada kula socdo islamarkaas uusan ordi karin laakiin adiga qof iska yar aad tahay oo aad mar walba saa doonto u ordi kartid ha ku hor cararin qofka waayeelka ah ama qofka xanuunsan ama qofka aan soco karin socodka gaabi wax yar si markaasi aysan kuugu dhicin uusan qofkaas u xumaanin adigana aad tixgelin u siisid qofka markaas kaaweyn oo walaalkaaga ah ama waalidkaaga ah ama dariskaaga ah ama bulshadaadaba ka mid ah aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aada mar walba inoo dhagaysatiin fadla nagu soo biira subskribe janalka mahadsanidiin